بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يلمل الباد جوكتان كسو دواد وربحين تينا مانتا واد كدا واتان برتين فيسبوك آنو كلين نهاي عبدالله قرشة يسيدو كالي يوتيوب جانل كينا واساقنا يكو قران تاي حوك تعاسي مدا وعن كاو سنينا انا مركو ري سبسكرايب انو سارتان يوتيوب جانل كا اسلامار كان فلو يو لاك انو سارتان بيج كان كلنا فيسبوك وحاسيدو كلا تكو عسانا نوشار غريسان اسحابتينا لو داكتان وربحينا دينا يو سيدو كلا وحيباها نصور ديقنو سيدا مالين لها عندكو وسو قد بينا وربحينا دينا مادو حيدي ردكو سارن تهي ورقد حلك لوغا قادي يي قدوميها قبل كيران علي جيت عثمان او هبين نمديا حالي هيد حل دمي كسو بحدي مدحوينها دولد قبلت كاهير شبه اللي علي قود لاوي حسين warqadaasi waxa ka dhashay dood aad u culus oo dadku ay aad isu la wadaarsadeen baraha bulshada ay Soomaalidu ku kulanto gaar ahaan Facebook iyo Twitterka. Dad badan oo siyaasiin ah ayaa ka hadlay xilka qaadistan uu sameeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay inta badan sheegeen ama u muuqatay inay tahay mid qaar iska tuurnimo ah maadaama Cali Guudlaawe uu sameeyay xilka qaadis aad moodo inay tahay ismiidaamin siyaasadeed. Cali Jeyte wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan saddexdii sano la soo dhaafay. Hore xilka waa u soo maray balse dib ayaa loogu magacaabay mar kale 2020kii. Hadda oo bisha Juun aanu ku jirno ayaa xilka laga qaaday. Muddadii uu Cali Jeyte joogay, dad badan waxay u arkayeen inuu yahay siyaasi howlkar ah isla markaana wax badan ka qabtay mas'uuliyaddii loo dhiibay gaar ahaan dhanka gobolka Hiiraan. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah dagaalkii uu la galay kooxaha qawaarigta Al-Shabaab, sidoo hormuudka uu noqday dagaalkaasi kacdoonkii ay sameeyeen bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta ka hadlay arrintan qaarkood uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo laga soo doorto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid lagu hagaldaacinayo kacdoonkii bulshada reer Hiiraan isla markaana niyadda u dhiseysa kooxaha qawaarigta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Shabaab markii ay ku guuldareysteen inay maaragta dilaan ama ay khaarijiyaan Cali Jeyte gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte gudoomiyaha gobolka Hiiraan ay sameeyeen qorshe kale oo ah in ay lacag fara badan ku bixiyeen xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan maadaama ay ku guuldareysteen inay dilaan. Arrintan waxaa horey shaac uga qaaday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo bartiis Twitterka ku shaaciyay in Al-Shabaab ay wadaan qorshe ay xilka uga qaadayaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, taasoo uu sheegay in kharash fara badan oo gaaraya $2 million ay ku raadinayaan inay xilkaasi ka qaadaan. Waxaa sidoo kale magaalada Beledweyne saaka ka dhacay bannaanbax aad u ballaaran oo bulshada magaalada Beledweyne ay uga soo horjeedeen xilka qaadista la sheegay inuu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxay sidoo kale sheegeen in arrintan ay tahay mid la doonayo in mar kale Shabaab fursad loogu siiyo inay ku soo laabtaan gobolka Hiiraan oo inta badan laga xoreeyey. Shacabka reer Hiiraan waxay u soo bannaanbaxeen inay ka dhiidhiyaan runtii wixii xalay ay sameysay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay runtii aad iyo aad ugu qaldanteen arrintaas iyada ah maanta ina shacabka reer Hiiraan waxay la soo baxeen wixii qalbigooda ku jiray markii horeba. Annagu markii horeba Hirshabeelle dajuub iyo dhibaato iyo wax aanan qalbigeena una rabin aan kula shaqeynaynay. Maanta gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan inay xilka ka qaadaan ay isku dayaan wax noo cuntama maaha. War ma wax noo cuntama? Wax noo cuntama miyaa? Madaxweyne Cali Guudlaawe, inaad axmed meyre makaraana duqa magaalada ku abaal marisid oo gudoomiyaha gobolka aana duqa magaalada aad ku abaal marisid Cali Jeytan aad xilka ka qaadid mid aan raalli kaaga noqonayno ma aha. Cali Jeyte Cusmaan waxaa lagu xasuustaa sanadkii hore bartamihiisii inuu howlgal ka bilaabay magaalada Beledweyne iyadoo ay kooxaha qawaarigta u soo jiraan wax yar oo keliya, isla markaana inta badan magaaladu ay geliyeen go'doon kii ugu xumaa. Wadooyinka magaalada ka baxa iyo kuwa soo galo dhanba waxay ahaayeen kuwo u xiran kooxaha qawaarigta Al-Shabaab. Kacdoonku ka bilaabay halkaasi waxa uu gaarsiiyey
in laga xoreeyo guud ahaan gobolka Hiiraan kooxaha qawaarijta Al-Shabaab marka laga reebo deegaanada dhaca galbeedka. Waxaa sidoo kale dagaalkaasi ama kacdoonkaasi uu sababay in inta badan laga xoreeyo gobolka Shabeellaha dhexe kooxaha qawaarijta Al-Shabaab. Dad badan oo siyaasiina isla markaana falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in arrintan uu sameeyey Cali Guudlaawe Xuseen ay tahay mid fursad u abuureysa kooxaha qawaarijta Al-Shabaab oo laga xoreeyey inta badan deegaanada dowlad goboleedka Hiir Shabeelle, gaar ahaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe. Waxaa sidoo kale dhabarjab ku tahay bulshadii ku dhiiratay inay iska caabiyaan kooxaha qawaarijta Al-Shabaab oo hubka u qaatay iyagoo aysan haysan wax garab kale ah isla markaana iska caabiyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Jeete Cusmaan waxa uu maanta duhurkii shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in Hiir Shabeelle wax la dhahaa ay u soo dhammaatay hadda, bal haddana ay bilaabayaan qorshaha lagu sameynayo dowlad goboleedka Hiiraan State oo ahaa mid in badan ka dhex guuxayay bulshada gobolka Hiiraan inay yeeshaan maamul u gaar ah isla marka Hiiraan u qalmo labo gobol in loo kala jaro. intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaana marka rabaa inaan dadka u cadeeyo. qof sheeganaya magaca la yiraahdo Hiir Shabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan, malaha biyobaxadu sii raaci doonaan u malaynaya. xaggana biyobaxadu u socotaa inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. mid banaanka jiraana ma iman doono. waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalad wax ku soo qaadana wallaahi billaahi tallaa dhulkan soo dhigayna. dhulkan soo dhigayna. ma joogna maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab way iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelayaa. gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u gelayaa. dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo digi karo. Beledweyne laga digi karin, Goola Bardaa laga digi karin, Viyateerana looguma iman karo. ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay falsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahayna waa fasaxantahay noo inay isjitaabiso waa fasaxantahay. si kastaba noqotee arrintan meesha ay ku biyashaban doonto ilaa hadda lama saadaalin karo, balse waxay u egtahay in Hiir Shabeelle ay kala guurayso islamarkaana aysan dadku aad isugu qanacsanayn. maamul ahaan Hiir Shabeelle waxaa ku midoobay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe, balse bulshada reer Hiiraan oo ma eka kuwa ku qanacsan inay ka mid noqdaan dowlad goboleedka Hiir Shabeelle labada maamul ay wax dhisatay. waad ku mahadsantihiin daawashada warbixinteenna. waxaan idinka codsanayna subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena isla markaana inoo laagareysaan Facebook page-ka aynu ku leenahay. waad ku mahadsantihiin mar kale daawashada warbixinteenna.